وزيرك وزارة هولها قودية قريين تسوماليلا عبد الرشيد دعالة قنبي واي وهليان قدد الديوان قلين تهنتيد الدولة دايا مانتا كولان كولاقاتي حفيزك برصابك قبل كتقدير ماير كدق مضى برعاية وليبا قدوميها قبل كتقدير وشيدة كولان كاني ودارنا سيدي لو ديوان قلين لها هنتيد الدولة دايا قبل كتقدير ايا وحا وهرينك وربحيه قاسمها واحدة دولك يا وزارة هولها قود اهنا قدوميها قدد الديوان قلين تا محمود مال علي قبلهان waa gobolka ugu sii ugu balaadhan meesha waxa hadda lagu jira qaybta galbeedka oo ood weynay la hara sheekh Haaji Saalax aga waa lagu maqan yahay waxaanu baro u bixi doonaa oo aanu bilaabi doonaa qaybtan balweyn ama qorlugu diyo dhinaca ila baldiig waxaan aad ugu mahadnaqay intii aanu hawsha ka wadnay gudoomiyaha gobolka iyo duquba sida sharafta iyo maamusta leh inoo la shaqeeyeen iyo mahadnaq loo aan u jeedinayo dadweynaha gobolka Togdheer oo gacan buuxda nagu siiyay hawsha barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse walaaleye iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa soo dhaweeyay diiwaangelinta hantida dowladda ee ay wado wasaaradda howlaha guud halkan maalmahan waxa ka socday mashruuc mashruucaas oo ah diiwaan gelinta hantida dawladda ee gobolka Togdheer degmada Burco si wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan ayaa tiimkan hawsha ka shaqeynaya ay wadaan injineerku uu hoggaaminayo Maxamed Maal waana dhanta sida imika nagu wargeliyeen degmada Burco diiwaan gelinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee gobolka Togdheer hawshaas oo ay waday wasaaradda howlaha guud iyo staafka ka socda oo hormuudka ahaa Mr. Maal hawshaas waxay u socotay si wanaagsan oo qurux badan bay ugu hirgashay degmada sida la sheegayna waxaan maartay maanta ku soo dhamaanaya ayaa ka hadhay waan uga mahadnaqayaa marka hore guud ahaan dadweynaha reer Burco waan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsanayd ee ay maartay u barbar istaageen oo la shaqeeyeen tiimamka ka socda diiwaangelinta ugu dambeyntii wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Soomaaliland ayaa shaaciyay in gobolka Togdheer laga bilaabay diiwaangelinta hantida dawladda ee diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee hantida maguurtada ah ee dalka oo aanu ilaa bisha kowdeedii ku jiray oo aanu wadnay aan maanta ku suganahay gobolka Togdheer xaruntiisa Burco oo imika gobolka Togdheer ahaan dhul badan inoo haray waxaan dadweynaha reer gobolka Togdheer dadweynaha Togdheer ka codsanaya in hawshaas sidii ay noogala qayb qaateen waxa hareena noogala qayb qaataan si wanaagsan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maadaama uu noo haray dhul badan oo gobolka ah oo ood weyne iyo aagiisa wax badan noogu harsan yihiin dhinaca koonfurta gobolka Togdheer dhul ballaadhan noogu harsan yahay ilaa idinka jisaysi iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo meeyarka degmada Burco Mahad Cali Goodir Star TV Burco.